shirweynaha 8-aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalada Fiiq ee gobolka Nagab. Shirweynahan oo ah shirweyne caadi ah isla markaana labadii sanaba mar lagu qabto meel ka baxsan ee magaalada Jigjiga ayaa waxa uu maanta galay maalintiisa koowaad. Shirweynahan ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin aad u tiro badan. Xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo ah xisbiga talada deegaanka gacanta ku haya ayaa waxa lagu soo bandhigay waxqabadkii iyo waliba hawlihii horumarineed ee uu qabsomay. Waxana shirweynahan ka soo qayb galay in ka badan 2,000 oo ruux oo ergooyin ah oo ka kala socday 9 gobol 8-ka degmo iyo 4 ismaamul magaalo oo isugu jira kuwa iyagu cod leh iyo kuwa aan cod lahayn. Waxa kale oo goobta shirku ka dhacay goob jooga aha hoggaaminta sare ee xisbiga. Waxa kale oo iyaguna ka soo qayb galay shirkan ama shirweynahan 8-aad xisbiga talada dalka gacanta ku haya ee EPRDF iyo sidoo kale xisbiyada kale ee bahwadaagta yihiin xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxa kale oo iyaguna madashan ku sugnaa isla markaasina goob joog aha qurba joog ka kala socotay daafaha dunida oo iyagu u dhashay deegaanka. Sidoo kale waxa iyaguna halkan ku sugnaa kooxaha fanka ee ka howlgala deegaanka. Waxa ugu horeyn shirkani lagu soo jeediyay warbixintii waxqabadka guddiga qabanqaabada iyadoo halkaasina lagu ansixiyay warbixinta waxqabadka ay soo jeediyeen, kadibna waxaa halkaasi lagu soo doortay guddigii shirgudoonka sida uu dhigayo xeerostaadka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Guddigani la soo doortay ayaa waxa ay ka koobnaayeen 5 xubnood waxaana kala yihiin gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna afayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Saaq, gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha ku xigeenka ahna wasiirka waxbarashada Mudane Mawlid Haayir, madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Axmed Shugri oo ah wasiirka madaxtooyada. Doorashada kadib ayaa waxaa cod buuxa lagu ansixiyay guddiga shirgudoonka waxaanay halkaasi si rasmi ah ugu soo bandhigeen warbixintii waxqabadka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya labadii sano ee ugu dambeeyay guulihii uu soo hooyay xisbigu iyadoo la saarayay ka jawaabida baahida bulshada maadaama xisbigu yahay ilayskii nolosha shacabka taasii oo markii la soo bandhigay laga dooday kadibna la ansixiyay. Intaas kadib qurba joogtii iyagu ka soo qayb gashay shirkani ayaa waxaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirweynahani iyo imaatinka imaadeen magaalada Fiiq ee gobolka Nagab oo uu ka socdo shirweynaha 8-aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Shirkan oo 8-aad ee ka dhacay maanta magaalada Fiiq ka dhacay, waana aad iyo aad baan ula dhacnay, waana ku kalsoonnahay sida uu u dhacay oo anaga aan dhihi karno. Maanta 100% dadkeega qurba joogta iyo dadka gudaha joogaba ay aad iyo aad ugu mabsuudeen oo ugu faraxsanahay dhammaanteenba. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta hoolka uu ka socdo shirarku magaalada Fiiq gobolka Nagab.